داهر محمود جيلي او تاغن حلقة مداح تنمادة يا سوماليا دورشة لباكون يكوب يلباتن وحاقرون كدياردها قروا وكسو دوويي سياسيين وحقرد يقار كمدة تاغر ياشي سكسوغان قبل كانوغال سودوين كدب مشرحة يا هذا الكوبانو تشيدي يددك خاقب قاتي سودوين تيسا وحونا تلمامي انقروا واي تاي مغارد يوغو هريسي او صوب بوغضي سوغو مشرحة تاسينا يموچين ايسو اهميات دايو لياده سوماليا وحانا دي عدوغم هاد علنا سوين اوغم هاد علنا soo dhawaynta qiimaha badan ee dadka aan ogahay waqti badan inay ka qaadatay meheradoodii howlahoodii inay soo baajiyeen markii koobaad aan halkaan imaadama ahan laakiin waa meeshii ugu horeysay ee Soomaaliya gudaheeda intaan murashaca aan tago qiimo gaar ah siinaya waxaan ogahay dadka kan qiimaha ay ku fadhiyaan ee kaalinta qaranka ay ku leeyihiin ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala dalkeena iyo dadkeena nabad ah intaas ka dib musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Jeelle ayaa loo soo gelbiyay gudaha magaalada Garoowe waxaana shir jiraayay oo uu qabtay uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya qorshihiisa siyaasadeed iyo arrimaha kale dalkan marka la joogo waxa loo baahan yahay deegaankan marka la joogo in dadkaasi tajrubooyinka ama waayarnimada waxay u lahayn laga dhageysto dad waxa jira dhaqan soo jireen ah oo wax soo kal dhaqay in la dhageysto u baahan yahay fariintan siyaasiyintu ay diraan kale anagu ma wadno dhageysi waa noo dheer hamigeenu waa birto iyo maanta laakiin shaayto waa wax laga yimid taariikhiga baa iska leh waxa kale ay ku dadka ku aadan waa inay wax ka bartaan taas markan halkaas uga baxo qanaac dhameystiran oo bulshada Soomaalida ku soo kordhaysa ayaa jirta oo aan sin inaan loo kala maarmin asalka Soomaaliga ahaa meel ka soo joogo aanu sin u kala maarmin midna hada dalkii iyo shuruudaha shuruucda iyo ay isla leeyihiin midna xataa jinsigaba isla leeyihiin oo ganacsigoodu waxaadu isku gudbi karo dadka Soomaalida intaas soo cidil siyaasadda Soomaaliya ee dawladda dhexe iyo maamul goboleed waa inay ka warqabaan waxaan meeshaan u nimid arrimaha iyo arrimo kale oo farabadan waayay dadka waxaan u sheegaynaa in dhageysigeena oo ka badnaa doono dhigitaankeena oo ka badnaa doono inaan u nimid inaan wax korrsano waxna aan sheegno waxaan wadanana la qiimeeyo dalkuna qiimeeyo dalka Soomaaliya waayelnimadu villa Soomaaliya kasoo bilaabaneysa degganaanshaha iyo dal isku wadida iyo dad isku haynta koray kasoo bilaabaneysa qorshaha qaangaarka ayaa rasmi Islaam koray kasoo bilaabaneysa markaas ay hoos u soo dhigi kartaa laakiin waa markii hore waxa la sheegay wax dadkaaga aad ka soo ururisay oo aad ka soo dhageysatay inay noqdaan hadii adiguna maankaaga waxa ku wadaa aad la timaado dadkaaguna waa di kale ay saaran yihiin kala leexataa tiin adigu umbaana leexanaya maahan dadku is jiraya isku hayn baan noqon doonaa dadka shaqada baan u sheegnaa waxaan idhaahdaa Soomaali waxaan ka damacsanahay horta koow meel lagu noolaan karo inay noqoto sida hadda aan oo bay'adu ay tahay oo nabadu ay tahay oo caafimaadku uu yahay oo shaqada dhalinyarada shaqo la'aanta dhalinyaradu ay tahay si lagu noolaan karo ma aha guri kasta intaas oo dhalinyaraha waa ama wax barata ama wax baran oo shaqo la'aan ha joogto qofkan wax baran xataa shaqo waxaan u leeyahay qofkii wax bartay shaqo waxaan u leeyahay haddii shaqo abuurkaas aan la sameynin oo dadka saas shaqo loo abuurin waxaa dhalinaysa dalku inuu dadkiisa cishan waayo dadkuna dalkooda ay joogi waayaan musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa garow ka qayb gali doona shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya Cabdirashid Bashiir Hon Cable garow kasaalado tablets dhammaantood baa shirkadda Samsung dahab iyo dalxiis hotelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto hadaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka internetka iyo adeega casriga ah ee dahab markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel waxaad fursad u helaysaa inay heladaad iyo asxaabtaada ku codeeyaan bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa kontonka macmiil ee ugu codka badan leh ee ugu gudbi doona wareega labaad tusaale ahaan macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5000 waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan ah ama bilaash ah wixii faahfaahintaas dheer nagala soo xidheen lambarka gaaban ee 333